waxa dhirada Cabdirsaaq Yuusuf baa leedahay een wallahi arintaas waxaan anigu u arkaa een inaan ictiraafka waxba ka jirin waayo dawladda Ingiriiska waa dawlad guuna waqti dheer bay la shaqeysay Soomaaliland waxayna ka rabeen shuruud ay ka rabeen bay buuxin waayeen waayo waxay yiraahdeen Ingiriisku war hadaad noo keentaan afartii reer oo meesha oolayd ay dhan yihiin oo laba reer oo hartiga ah oo bariga jira iyo reerka gadabiirsay oo boorame degan iyo idinku arintaas markaa dadkii uqooyigu intii uu xukumay Ingiriisku hadday dhan yihiin de hawsha waxaan kala qabanayaa marka ma suurta gelin inay Ingiriiski keenaan saddexdii qolo oo kale keenaan marka sidaa awgeed baa in ama Ingiriis ama Mareykan ama dowlad kale ama meertay rabtaan noqoto iyo kaligood iska fariistaan iska doodaan yiraahdaan nin ictiraaf baanu sameynayo wayna ictiraafnayo dalkii Soomaaliya kala gooynay waxba kama jiraan een waxa een meelina ku jirina waxa laga maraadiyo een hadii ay rabto Soomaaliya inay koodo xaal hadder waxa u banaan inay dowladda Soomaaliya kala dhiilgareeyaan oo talka ka raadiyaan laakiin haddii kale ma jirto een ama saddexda qolo geeyaan oo yiraahdaan in waanu isku dhannahay marka ictiraaf hadda jira ay Ingiriis ba iska fariistay ama meel kale la tagay ma jirto arintaas waxa xilligan ku soo beegay marka baarlamaanka Ingiriisku inay arintan soo furfuraan waxa laga yaabaa inay een iska wax motion yani iska baarlamaanku mar waxyaalihii hore baa la soo qaataa oo baarlamaanadu dabeec wax iska jira waxyaalaha iska jira in sheekooyin hore oo badan oo arintan la geeyay baa jirtay Ingiriiska marka waa laga yaabaa inay ajandaha iskaga soo daraan oo yiraahdaan in marka arintaas ay jirtay oo yara soo qaadaan laakiin Soomaali doodaya ama dad Soomaaliyeed oo marka u taagan oo li ictiraafki waa rabnaa oo waxaanu nahay waanu isku yara dhannahay een hadaan taasu jirin waa wuxuu iska een macnaha waxa weeye iska mooshiina laho iyagu wataan weeye hadaan marka dad Soomaali ah oo wata oo marka meesha taagan uusan jirin xaq u leeyahay inay ka doodaan xaq u leeyahay inay kaligood doodaan oo yiraahdaan in Soomaaliya iyo ictiraafkeedii waa googoonina iyo xaq u leeyahay inta ka dibadda isku dayo aragtida ku saabsan dooda aqalka sare Ingiriiska ku saabsanayd ictiraaf raadiska Soomaaliland marka hore horta waxaan rabnaa inaan isweydiino dhowr su'aalood oo ah Britain maxay ka dari kartaa ololaha ictiraafka Soomaaliland iyo ujeedka dhabta ee nuxurka hoose oo ku qarsoonaa doodi xalay doodi xalay labo ujeedaba ugu weynayd mid waxay ahayd olola doorasho oo dadka Soomaaliland kasoo jeeda iyo hoggaamiyaha Soomaaliland ay wax lacag dhaqaale ku bixiyeen sidii wuxuun loogu dhaqdhaqaajin lahaa hawshan maaragtay ictiraafka dadkan loo dhiirahaa inay wax socdaan inoo loogu sheegi lahaa qodobka labaad oo ku hoosjirna wuxuu ahaa jiilka afartan jirsaday ee Soomaaliland ku nool ee weli ictiraafka nolosha ee lagu qancinayo leeyahay mar balena aqoonsanaya in loo sheego in wuxuun dunida ka socdaan ee Soomaaliland ku saabsan labada arrin bay ahayd arrin saxdana waxay ahayd dhowr xildhibaan oo baarlamaanka Britainka tirsan ayaa dhaqaal lagu bixiyay si ay barnaamijka u kaamingareeyaan xaalayna doodii baarlamaanka Ingiriiska oo ka kooban in ka badan 650 xildhibaan waxaa soo xaadiray 30 xildhibaan oo 10 xildhibaan ay ka mid tahay saaka marka hadii uu fiiriso warbaahinta xildhibaanadii hawsha uu leenayay xitaa waxay saameyn kaga yeelatay gobollada deegaan doorashooyinkoodii ahaa ama magaranaysa state-ka ka iman jireen oo Ingiriiska dhexdiisa marka dood micna waxa micna dilay dooda koow qaabka ay u socotay iyo dadka kasoo qayb galay tiradooda iyo sida adduunku u falanqeeyeen uga ficiliyeen even marka su'aalaha muhiimka ah kala aan isweydiin karo waxa weey Britain maxay ka tari kartaa Soomaaliland maxay uga dhigan tahay Britain waxa ka tari karto aqoonsiga Soomaaliland aqoonsiga Soomaaliland diblomaasiyadda marka laga eego iyo sida wadan aqoonsiga loo fiiriyo laba meelood baa ugu muhiimsan dadka Soomaalida waxay ka yiraahdaan ictiraafka Soomaaliland inay iyagu u ogolaadaan inay wadan madax bannaan noqdaan dadkoodu ka go'aan dadka fowt laga qaado loo ogolaado iyo sida ay dunidu u aragto dunida Soomaaliland maxay u aragtaa dunida Soomaaliland waxay u aragtaa state kamid Soomaaliya maaragtay dhul ahaan iyo dad ahaan marka dunidu waxay isweydiinaysaa Soomaaliland oo kale hadii ay rabaan inay aqoonsadaan
وين السؤال أي سويديان ما هاي تاري كرتا قانس قاضي لما حاو وايد ما حاو كشرتا تسأل ده ودنا نسكون في المية هاي تكيس نسكون في المية نقال ملية هاي سؤال صرنا بأمانه ما هو تمرك دبل مزيد ده ودنا نصير لا قانس نرفع أرن دبير معها أرن تقانس قمرك وحنا نوصل لها هاي أرول لوك عنا يصير كان معرفتي مدة دير لوك عنا وحاتين سو ولين اعتراف صنيع مرك وحنا وق إن دبك الله وش ذا مرك أنا وحاس لها هاي وحنا مسكر نحرك دود حلا مرك ده يستنا وأم قطي دود بوننا أو أحب نسكر لنا مرك وما سنتين. Maya, so chilling with Samakarta or Mer Yodo Sawankarta Umarika, so Glaha, Lord in Hai, with the mother Hakucha and the Fort Kale, in a Kubi so Arakti, in a Suchin, Akusamaso, and what the carnival, but like in the head or Rakasamas are in a Madapana, the Somalia, they've come in the market. I forget so how around the store close in Mayo, like in Charlie, the Kasuchi, the Somalia, and a Kunol, a Great Britain, your market, or Hara Halmana. arinta ku kiciyay arinta arin dhaqaale uu wan badhayd markasta dadkan lagu ololeynayo laakiin britain iyo in dhexda ka ololaysaa wala laakiin waxay consultation ama talo ku bixin kartaa in ay wadamada isku tagay ama ay jamciyada qurmada ka dhaxaysay ay tiraahdo in ay recommendation aan u bixiso in somaliland oo kamida somalia 30 sano ka badan raadinaysa ictiraaf in ay u qalmaan in la siiyo madax banaani foorha markaas baa la leeyahay waxay sheegayaan in qodobo amnigu inay sugeen inay maaragtay dimuqraadiyad xad uu xaday suujin bi sabeenayaan in ay ku talanayaan iyo inay yihiin wadan isku filan abriga maalmaaratay kasoo bixi kara way ku talin karaan laakiin iyada dhexdana kama oran karto mana u karti karto diblomaasiyada laftigeedana marka loo eego xiriirka Soomaaliya iyo ka dhaxay Ingiriiskana saameyn buu ku yaalay kullay waxa waa imaday Soomaaliland waxa riixaysay barnaamijkan aqoonsiga inay helaan marka hadii aan ka hadlo waxa ku soo beegay de waa dadaal ay mudan raadinayaan waxaan oran karaa aragti ahaan in fursad u tahay ma aha qasab isla maanta bayna ku dhawaaqaan ingiriisku laakiin de wax u gogol xaari kara mustaqbalka dhow inay helaan waxay muddo ku taamayaan marka arabaa kulsi waxa ingiriisku waxay ka duulayaan waxleeyeen anaga ma taqaanay Soomaaliland gumaysan jirnay waduu anagu gumaysan jirnay kor intaysan qaadan xornimada marka deena hoow go'aan ma gaari karaan laakiin wax kasto oo talaabo ay kale hore u qaadeen baan oran karnaa ku bogaadinayno reer Soomaaliland in muddo ku taamaayeen aniga si kale aragta ahaan aan oran lahaa Soomaaliland intay gelinaysa aqoonsiga iraadinayso inay go'aan go'aan qaadato haddii gelin lahayd inay Soomaaliya wax ka bedesho maanta Soomaaliland waxa waaye hoggaankoodii ugu noqon lahaa ragaysan waxa noqon lahayd caasimadda Soomaaliland markaan aragtay ahaan waxa oran lahaa intii muddo gelin lahayd halka inay Soomaaliland Soomaaliya wax ka bedelaan haddii gelin lahayd Soomaaliland dhanba maanta toosi lahayd aragtideeda waa walaahi aqoonsiga lagu sheegayo hal dowlad ba ka bilaawda hadii maanta Soomaaliland ingiriiska ku dhawaaqaan inay ogolaadaan ama qaan in aqoonsadaan Soomaaliland dowlad badan oo daba ku daba fagaalaya jira marka way sameyn karaan laakiin de xaq ma u leeyihiin mise uma laha taasta walaahi anuu aqoonteeda waxaan maleynayaa inay xaq u leeyihiin sameyn karaan inay ka hadlaan xaq baa Soomaaliya maanta Soomaaliland la aqoonsado waa waday noqonaysa ay Soomaaliya waa wada furfurmaysa butlaan baa go'nu go'san noqonaysa idan hadhow muddo kadib waa la helaysa aqoonsi laakiin gaaladu waxay u duulayaan qaar kood inkastoo Afrika ba aqoonsi uu ku bilowdaa hadda ka hor ina sidaan meelo badan ka akhriyay markii la rabo in Soomaaliland la aqoonsi ay hesho waa in ku ogolaataa Soomaaliya waa in laba ogolaataa Afrika process ayn ka soo waay laakiin dadku waxaan boognahay Soomaaliya maanta ma ogolaan karto Soomaaliland oo deemaanteeda Soomaaliya aan badhisnayn Soomaaliya oo dhisan sidii bergi Jabuuti oo kale ba wax sahlan lahayd in maaragtay afti la qaado kadibna isa ogolaado sida ugu sahlan laakiin waxaan boognahay maanta Afrika in la rabo in la mideeyo qaranka 22 ba la maraayo waxa loo socdaa in Afrika hal lacag laga sameeyo hal ciidan loo sameeyo hal baasboor loo sameeyo waa nasiib darro marka maanta in tiraa Soomaaliland 30 sano inay raadiyaan aqoonsi kull aragtideeda waxaan u maleynayaa hadda inaan ku hadalkayga ku jirtay inta 30 sano ay raadinayeen inay go'aan u go'aan wax ka fiicnaan lahayn Soomaaliya si u mideyn lahaayeen dowladnimadeeda
adeeg mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay